بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومرك لا يمع السلبان حسن ديري يا عشرة إني آيل تسكا إذا كجى إمني كلية دل بروفيشنال كوليج أي كنت على مجال هذا هرجيسا عشرة إن آيل تسكا وعشرة دي لوجو تلاقى في إميغريشن دات كهرباء إني سعودا الكوت تجام وده ماذا لو قد إنجليزي قال لوجا حلو وأنا امتحان أما سؤاله لو يدين يقف كسلو وجاده هيرك لو قد يسوع أي تحي سداس درت سؤاله هذا لو يدين دانو أيام حان أسمى إني سنبل جوابه أو أدخل جوابي كرتو سداس درت هدي أدو فرصته واد أودا مركا أدق شا امتحان كآيل تيسكا في إميغريشن كإن أد كجوابي دانتو هدي وإلى هيره هذا تمام وحن أقيسين يا أرددا جاء اللوقدة برشة ديدا إن كلية دل بروفيشنال كوليج أي كو هيسو برشة دا اللوقدة قيبه إذا كلا دوين حد يتها بلو رح دحات يا دم يستر وحنا وح وقبران كرتا هب أونلاين أديكو جول جاجا جوجا أما شق هذا سدوا كلا وح حاضر كرتا جاب تا كلية دا أكو تعلم مجال ده هرجيسا لبذا حبة وين قدرنا وحن سجارو أقيسين يا أرددا جاء إني أونلاين ك وحكو برتان إسلامر كأنا بلو كاللوقدة إنجليش ك إني نسيني إنه بيشن جولاي كورس أسوب أو فري أه أو أفر بلوت سعونايا أو أردقة لوغة ديسا يو هادل كا قريستا أخرس كا إيا جرامر كا كلية أردقة وحالقة دونيا إنو اسكو ديوان قليو شان إيا طبان دولار هادي آد كسر رئيسة بلوغانا وينو كوهينا قيبة كالة أو إيا غانا كا حقا بتري دونا براشادة لوقادة أو اسكو جرا هادل كا أخرس كا قريستا إيا جرامر كا أو وليبا دم استيران هاد دبا كسو دو كلية دل بروفيشنال كوليج أوكي وحان مري إني IELTS for Migration IELTS waa sheegney waa International English Language Testing System waa hab imtixaan oo loo galo luqadda Ingiriisiga ah inta badan imtixaanadkan waxaa qaada wadamada luqadda Ingiriisiga looga hadlo qaybtan marka waxaa loogu talagalay for migration socdaalka dadka raba safar inay ku tagaan wadamada qaybta kalena way noo soo socotaa for study haday waxbarasho tahay iyo haday for work tahay insha Allah iyagana waynu soo bandhigi doonaa waxaynu ku jirnaa A1 speaking qaybteeni A1ka iyo hadalka iyo su'aalaha lagu weydiin karo waxaan maraynaa lesson 6 10ka lixaad wuxuu ka hadli doonaa leisure time activities hawlaha la qabta waqtiga firaaqada ah leisure waa firaaqo leisure time activities hawlaha la qabta waqtiga firaaqada ah su'aalo sambala ayaynu keeni doonaa jawaabaha aad ka bixin kartana waynu sheegi doonaa what do you do maxaad qabataa when you are free marka aad fasax tahay for some time marmarka qaar what do you do maxaad qabataa when you are free marka aad fasax tahay for some time su'aal kale kaaga iman karta what do you do maxaad qabataa in your free time waqtigaaga firaaqada ah waxa kale lagu oran kara what do you do maxaad qabataa in your leisure time waqtigaaga firaaqada ah waxa kale lagu oran kara what are maxay yihiin your leisure time activities hawlahaaga waqtiga firaaqada ah what are maxay yihiin your leisure time activities hawlahaaga waqtiga firaaqada ah okay jawaabta marka usually inta badan I share waxaan la wadaagaa my free time waqtigayga free-ga ah with my family-kayga usually inta badan I share waxaan la wadaagaa my free time waqtigayga firaaqada ah with my family-kayga do you like ma jeceshahay to listen inaad dhageysato music-musica do you like to listen music ma jeceshahay muusiga inaad dhageysato yes ha I like waan jeclahay to listen to songs inaan dhageysto heesah I like waan jeclahay to listen inaan dhageysto to songs heesaha inaan dhageysto do you sometimes adigu marmarka qaar watch ma daawataa do you sometimes adigu marmarka qaar watch ma daawataa tv televisionka what's your favorite tv program what is waa maxay your favorite tv program barnaamijka tv ee jeceshahay jawaabta yabha sometimes marmarka qaar I watch anigu waan daawadaa TV television ka waan daawadaa bal qaybta kale ee 10 ka aynu gudubno okay do you visit ma booqataa some beautiful places hooga meelo qurux badan in your free time xilliga aad firaaqada tahay do you visit ma booqataa some beautiful places hooga meelo qurux badan in your free time waqtiga aad firaaqada tahay I like waan jeclahay to do inaan sameeyo some traveling hooga safar ah I like to do waan jeclahay inaan sameeyo some traveling waxooga safar ah I like anigu waxaan jeclahay tourism dalxiiska very much si aada I like tourism very much
Do you like ma jeceshahay to read inaad akhriso books buugaagta inaad akhriso ma jeceshahay? Yes I do. Haa waan jeclahay. Yes I do. Haa waan jeclahay. I like waan jeclahay to read inaan akhriyo love stories sheekooyinka jacaylka ah. I like to read waxaan jeclahay inaan akhriyo love stories sheekooyinka jacaylka. Do you make ma samaysaa physical exercise jimicsi jirka ah? Do you make ma samaysaa physical exercise jimicsi jirka ah? Yes ha I do waan sameeyaa physical exercise jimicsiga jirka early in the morning aroor hore subaxi. Early in the morning aroor hore subaxi. What kind of exercise noocee ah do you do ayaad qabataa? What kind of exercise noocee ah do you do ayaad qabataa adigu? I do waxaan sameeyaa walking socodka, running orodka, stretching iskala bixbixinta, stretching waa iskala bixbixinta, an iyo weliba swimming dabaasha. Waxaan filayaa darsiga in la fahmay. Darsigan si aad uga faa'iidayso fadlan casharka subscribe garee, like saar, share saar, commentigaagana ka bixi, beelkana furo si mar walba casharka ku saabsan IELTS-ka aynu ardayda uga dhisayno qaybta migration-ka ama dadka doonaya inay u socdaalaan wadamada luuqadda ingiliishka looga hadlo si ay uga bogtaan, fadlan casharka subscribe garee. Sidoo kalena waxaan ogeysiiska ugu celinayaa arday kasta oo luuqadda bilowga ka ah kulliyadda Dell Professional College waxay u haysaa courses 4 bilood soconaya oo free ah oo qofku uu baranayo meel kasta oo adduunka joogo iyadoo laga dhisi doono hadalka, qorista, akhriska iyo grammar-ka kaliya. 4 bilood ardayga wuxuu bixin doonaa isdiiwaangelin $15 ah. Haddaba soo dhawaada. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.